and might, me and might محيين, many people, they don't understand. ماشان والوجو رياضنا may and might. أكو كريجيبير. may and might are used لبعض بحلا استعمالها to express إنه وشرحه possibility تورتا صورة قل واحد صورة قل كه صار إنا بعد أوكله ولي ولا بعض difference أي أقول حاجة لكن may and might تورتا حاول استعمالها possibility تايخه so possibility صار أوكله إنا بعد it may rain today ما نترب أي داي it might rain today ما نترب أي داي حتى لو difference أي أقول حاجة يعني we use may when the possibility is stronger markay يعني ay tahay possibility strong sidoo kale may waxa isticmaalaa oo waliba ay ku tahay formal oo badan loo isticmaalaa iskuulada oo kale xafiisyada oo kale si fiican loo isticmaalaa may waxa isticmaalaa polite permission marka qof fasax idib u qaad su'aalo kale macalinka su'aal weydiin taa waxa dheh teacher may I ask you a question su'aal ma ku weydiin karaa may I go to the bathroom teacher macallin musqushi ma ay karaa maku weerarta can could would should iyo dhamaan model fabiska videoga waxaan ku baran doonaa model fabis dhamaan si fudud oo beginner friendly hello everyone ku soo dhawaada cashar kale oo English maanta waxaan wada baran doonaa model fabis yes model fabis waxaan eegi doonaa can could would should must may might dhamaan model fabiska so watch this video until the end. You may understand something you needed to know. Okay, let's get started with our lesson. First, waxaan ka bilaabaynaa title ku arko maanta waxaan baranaa horta model fabis maxaa la yiraahdaa maxaan u isticmaalnaa model fabiska difference u dhaxay maxaa model fabis one very important because people use every day model fabis. First, waxaan horta maxaa ka bilaabaynaa model fabis maxay what are model fabis model waxa ugu jawaanaysaa model fabis ay special fabis waa ficil special ama qaas we used to show waxaan u isticmaalnaa inaan ku muujino ability awoodda waxaan awoodno kale so ability waxa u isticmaalnaa kan we are going to learn next waa baran doona laakiin intaan qaw mid walba waxa u isticmaalnaa waa baran doona ability soo kale inaan ku muujino possibility suurtagalka permission fasax oo kale markaad fasax qaanayso marka qof fasax siinayso soo kale advice obligation intaan oo kaliya way badan yihiin laakiin intaan ayaa hadda halkan ku soo laakiin mid walba waan baran doona okay next okay hadda waxaan baranaynaa marka common model fabis sida way badan yihiin laakiin inta common ka oo natural ka ama formal ka oo maanu la isticmaalo waa kuna waxa ugu horeeya can could may might must should iyo will would mid waliba waxaan baran doonaa goorta la isticmaalo waxa loo isticmaalo difference u dhaxeeyo okay don't miss it video daawila dhamaadka next so hadda waxaan rabaa inaan ugu sheego I'm going to share with you important rule muhiim this is very important many learners ma fahansana yani rule waxa waaye model fabs always come before the main fab iyagu waxay imaadaan ka hor ficilka weyn main fab sida go oo kale istad oo kale before ay imaadaan yani inta main fab keeno inaa can sikiyata sidoo kale qalad labada sameeyaa jira su'aal oo kale inaa dhahay he can go because waa qalad sababtoo model fabs never take s never add e or ed waxa dhan lagu mado just they stay the same form yani formka isbedelo sidoo kale she should study if يعني model fab da isticmaasho ma u baahan inaa ficil wax ku darto just base fab la isticmaale so iyakan waxay imaadaan before main fab so the correct sentence will be she should study hard waa inay u bartaa si adag should waxaan isticmaalnaa advice ka waan baran doonaa laakiin kan waa rule muhiim waa inaa barataa horta model fabis ma esa lagu daraa ma ed lagu daraa ma sidii ficiladan miyaa no model fabis ana waa ficilo laakiin waa ficil caawiyaan yes waa helping fabis ama auxiliary fabis ayaga marka esna lagu daro ed waxa lagu daro waxay ku joogaan formka ee sign ay yihiin next kana ugu horeyso kan maxaa u isticmaalnaa horta maxay tahay inta aan soo baranayna mid walba waxa uu isticmaalno iyo farqi u dhaxayna ka hadalna kan ugu horeys kan maxaa u isticmaalnaa kan helps us talk about waxaan u isticmaalnaa kan ama waxay naga caawisaa inaan ka hadalno wax ku saabsan ability-ga awoodda oo kale permission fasax oo kale request permission inkastoo may u isticmaalo laakiin waxa dhigi kara inta permission badan loo isticmaalo laakiin waa informal waan loo isticmaali karaa qalad ma laakiin may ayaa formal ku oo yani badan loo isticmaalaa ama natural example is given tan wareyso ability I can swim ability marka kan isticmaalo oo kale waxa dhigi karta I can speak English on qaadan kara I can read this book aan akhrin kara that's ability waa wax awoodo okay so if you can read
waa awood waa akhrin kartaa so sidoo kale waxaa isticmaalaa permission you can go now qofka oo ogolaata fasaxaasiisa inuu baxo permission taas sidoo kale waxaa isticmaalaa can request laakiin mid ogow ability ayaa strong yani waxa kan loo isticmaalo ability يعني waxa aan awoodno kale I can speak English you know I can help my mom waxyaalahaas loo isticmaalaa so labadan kalena way soo labeeyaano permission oo kale miyaa isticmaalnaa requestina waa loo isticmaalaa kan su'aal inaad dhahdo qof can I use your phone mobile kan isticmaal kara waa request qofku waxa ku codsanaysa inaad mobilkiisa isticmaasho okay kan asrifaan next could ayaa ku xigto could maxay tahay maxaa isticmaalnaa first su'aasha ka jawaabna we use could waxaan isticmaalnaa could for past ability means waxyaalihii bastiga aad sameyn jirto oo kale marka ka hadlayso oo kale very nice waxa la isticmaalaa bast kuda la isticmaalaa sidoo kale kud waxa isticmaalaa polite requests-ka oo isticmaalaa yani marka wax aad codsanayso si polite oo codsan ina qof dhado I need your help ina dhado qof could you please help me now there's a big difference wala uu qofkan uu fahmi kara fadlan mi caawin karta caawinaada u baahanahay farq weyn u dhaxay example iska fiiri marka uu isticmaalayno could past ability I could run fast when I was young you know waxaan ordi jiray fast si xooli ah waxaad maxaa ka hadlaysaa past ability yaraanta waxa sameyn jirtay could waa loo isticmaalaa that's why aan ku leeyahay we use for past ability I could run fast when I was young sidoo kale polite request inoo isticmaalnaa could you tan ay wali waxaa badanaa everyday loo isticmaalo qofka kale inaad could you explain this sentence jumlada ma sax kartaa that's what we call polite request okay could you help me please fadlan mi caawin kartaa فرق يا أودي هنا هذا وقف I need your help you could you help me please more polite تنا يا برادي could أسرفني okay next must محتاج محاول استعمالنا first فاهم مرت مركز must is used for strong obligation must وحلا استعماله strong obligation محاول واجباتك حقوق بدن for example واجبات أدك محاول you know قف مركز ده سؤال كله you must worship Allah سبحانه وتعالى that is strong وحلا strong سائد كه you know you must rule I mean you must follow the school rule وإن الرعاة rule school كوا must so strong obligation إيسوا كل واحد استعملنا rules كشرعية rules كحاكم ده you must wear your seat belt و must إن حرت صوبته إن قطر كشاليها seat belt وحاول سونك جاري سيو كله strong obligation جملة كلاسنا you must study every day و must وحبرشة ده يكون فيه so must أو strong obligation كه must استعمال marka qof la talin yani marka qof wax ku adkeenayso oo kale you know you must take this decision baanka oo ina qaadata marka wixii la maarma oo ad strong obligation yiin sidoo kale rule waa isticmaalaa iskuulada oo kale waxyaalaha markii la joogo in lagu dhaho kale you must wear the uniform iskuulku ina xirtaa taasina waa must waa rule iskuulka ka jira your seat belt maxaa tan waa sharaxay okay number 4 waxa waa may and might you know may and might maxayin you know many people you know they don't understand meeshan waa lagu wareeraa doona may and might aku kala jibiyo may and might are used labadaba waxa loo isticmaalaa to express in lagu sharaxo possibility torta suurtagal waxa suurtagalka tusaale inaad dhado oo kale waliba labadooda difference ayaa u dhaxeeya laakiin may and might torta waxa isticmaalnaa possibility taayiqo so possibility tusaale oo kale inaad dhahdo it may rain today maanta roob ayaa daay it might rain today maanta roob ayaa daay xitaa labadaas difference ayaa u dhaxeeya yani we use may when the possibility is stronger markay yani ay tahay possibility strong tusaale oo kale cirta haduu wuxuu leeyahay daruur leeyahay dan you are to daruur inuu roob diiro may isticmaal yani possibility markuu strong yahay markuu weak yahay aad u maleysay inuu roob diido doona hubin adii daruur u leen cirka might isticmaal ina la oo kale it might rain today maanta inuu roob daa laga yaaba yes taas marka possibility waxay noqonaysaa weaker daciif so labada possibility aad isticmaalaa sidoo kale may waxa isticmaalaa oo waliba ku tahay formal oo badanaa loo isticmaalaa iskuulada oo kale xafiisyada oo kale si fiican loo isticmaalaa may waxa isticmaalaa polite permission marka qof fasax idil u qaado su'aal oo kale macalinka su'aal weydiinta waxa dheh teacher may I ask you a question su'aal ma ku weydiin karaa may I go to the bathroom teacher macallin musqush ma ay karaa waa very inta permission hadii loo hada polite permission kan ayada ugu fiican instead of inta dhiileed can I ask you a question ama macalinkina kan isticmaala qado polite permission inta waxa ku fiican dhigi karaa may sababtoo most of the people waxay isticmaalaan may polite permission ka sala oo kale hada waxay sanaa possibility-ga may marka isticmaalaan possibility it may rain today maanta waxa laga yaabaa inuu roob he might come later waxa laga yaabaa inuu hadhow imaado just labadaba possibility laakiin possibility ina difference yar ayaa u dhaxeeyo it may rain today marka dhayna possibility markaas already waa stronger cirka daruur leeyahay adigu wixii 70% ama 80% way dhici rabaan
markii aan hubin oo possibility weaker oo daciif iyo might ay isticmaalay he might come late ma hubi aan markaas waa adii boqolkiiba konton soo marka may ayaa strong possibility sidoo kale waxa ku may waxa uu isticmaalaa permission ama polite permission ka sidoo kale inaan dhaho may I come in possibility ma midan waa polite permission yani inaan qofka si eedab ma aragta afasax oo qaato office may I come in masoo gali kara may I see your passport ka mar kara now that is what we call polite permission. Okay, next will maxaa isticmaalnaa maxay tahay we use will for waxa isticmaalnaa will for huge actions yani future actions maxaa dhacdooyinka oo dhici doon mustaqbalka tusaale kale hadaan loo arimaanto dan ku dhaw yani waxaan xiri doonaa daaqada ama waan nisan doonaa inaan I will rest waan nisan doonaa just the decision is made go'aanku baa dhacay mooyee dhacdo will made so future actions waxa dhici doonaa isticmaalnaa sidoo kale promises ka isticmaalnaa predictions waxaan waa isku mid just waxay ku xiran tahay tan waxa dhigi kara it depends on the context ama saa u isticmaasho will hadda promise isticmaalna soo kale inaad qof oo kale I will call you tomorrow balan baa ka qaadaysa ayada naftirkeeda future action waan isku mid waxa there's no big difference future action is ka jumladu noqon example is ka future action is I will call you tomorrow that is future action just the decision is happened but ma dhicitaanki ama wicitaanki ma dhicin promise ka qof ina balan ka qaado we will never lose hope weligeen rajada ma lumin doono that's promise protection waxa waaye protection means when we protect something waxbaan saadaalinayna oo kale she will pass the exam ku pass doonta man who just saadaalina will marka waxa isticmaalaa future action is sidoo kale waxa isticmaalaa promises balan marka qof balan ka qaadayna oo kale in qof dhaado I will stay oo kula joogi doona that's promise ida naftirka protection waa sheegnay saddexana isticmaalna next sidoo kale should goorma isticmaalnaa inta aan soo baranay oo hadda common model fabrics ayaa mid waliba goorta la isticmaalay waxa loo isticmaalaa ayaan baran doonaa should maxay tahay horta should is often used to give waxa loo isticmaalaa badanaa often yes yani inta ugu should waxa loo isticmaalaa in la bixiyo advice iyo recommendation advice and recommendation are same words waa laba area isku mid ah just waa un talo wax there's no big difference intana example is advice iyo recommendation labada waa should sleep early talaan ku siinaya waa inaad seexataa xilli hore recommendation waxa kamid ah you should practice English daily maana waa inaad English practice gareysaa si daily just I'm giving you advice waa isku mid ah labada waa recommendation there's no big difference. Okay, next waxa isna kan toddobaad ugu dambeeyo waa would goorma isticmaalaa maxaan u isticmaalaa would is commonly used for waxa loo isticmaalaa ayada يعني commonly good hand would waxa loo isticmaalaa polite requests loo isticmaalaa sidoo kale waxa loo isticmaalaa imaginary situation sidoo kale waxa loo isticmaalaa preferences ama preference so polite requests adoo waxa soo baran kuda loo isticmaalaa si wax u daa. Okay, I'm going to explain you clearly. So hal mid uga horta would and could are used for polite requests labada waa loo isticmaalaa but would is a little more polite and softer than could maxaan kala jeedaa what do I mean that waxaan kala jeedaa yani labadaba horta waxa loo isticmaalaa maxaa la jiray polite requests laakiin would ayaa waxay tahay would waa more polite yani marka oo edebta saaid ee tahay ama softer ama ayada ka jilicsan labadaba waa isticmaali kartaa kuma dhahay taas loo isticmaali karo laakiin midna ayaa more polite. I hope you are ina fantaajina example iska polite requests waxa kamid ah would you help me please si edab laha waxa uu codsanaysaa in lagu caayo would you help me please fadlan ma caawin kartaa am filan wax ma qabtaa inay caawiso. Imaginary situations maxaa waa yani wax qiyaaliya ama wax imaginary oo aadan hubin oo kale tusaale oo kale situation xaalad aad hubin oo kale tusaale I would travel the world if I had money waxaan ku damaashaday ama waxaan ku safri lahaa adduunka haddii aan haysan lahaa lacag that means you don't have any money right now that is what we call imaginary. sidoo kale waxa isticmaalnaa preference waxa waa wax doorbid inaad wax doorbido tusaale oo kale kabaliyada wuxuu ku weydiiyay what will you prefer maxaa doorbid leed inaad cabto ama cunto so markaas waxa doorbiday I would like some tea waxaan doorbidi lahaa waxaan jeclaan lahaa xoogaa shaah marka aan kugu celinaa don't forget to like share and subscribe for more lesson English. Okay, bye bye, thank you for watching.